uu isagu iskii igu yeero farta xagga dhammaan mariyaa gacanta farti iyo bogsootay oo bilaa ciddiya oo inta hore ay go'an tahay haddaan doono waan yar duba farta maxaa kaaga dhacay maksa kulaada mindi baa iga sartay aabo cabduqaadir oo aabahay gaarigii waa ka jabay nin mar walba gurigii jooga maaha habeen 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 bar intuu soo galo aroortii haddana shanta baxaa hadduu doono intuu yimaado oo habeenkii yimaado isagoo rakaab wada ayaa wuxuu sameeyaa wuxuu sameeyaa intuu guriga yimaado oo dhar ka qaato wax ka qaato ama dharkii iska bedelo oo dib u noqdaa inta badan aabahayna lama joogo oo inta badan ma aragno hadday u badato waa isagoo hal habeen jooga habeenkaana wuu hurdaa maalinimadana wuu baxaa cabduqaadir waxaa dhacday markaa halkaa markay marasoba aabahay gaadhigii ka jabay aabahay bilaa camal buu noqday aabahay banku bilaa camal noqday oo gurigii joogo isagiyo xaaskiisii way isku qayliyaan markasta ilaa dad markii hore isla joogi jiray ma aha waa gabadh lacagtan uu loo keeni jiray caruurtaa dhex fadhihi jirtay isagiina markuu gurigii soo fadhiistay lacagtii yaraatay biilkii wax dee maqaada ama dhargaan aan noqonay diiqadootay ay aniga danba iigu jirtay oo intaasoo dhan imay dili jireen anigu waa nastay laakiin oo la ima dilin laakiin iyagu aad bay iskugu qaliyeen way isdhibsadeen cabduqaadir aabahay waa tahriibe waa naga tegay aabahay waa tahriibe waa naga tegay aabahay waa tahriibay noloshii baa ku adkaatay wuu tahriibay wuu tegay hadday adkaanaysa cabduqaadirowe awal aabahay baaba halkan gobolkan dhow ka imanaya laygaga baqayaye iminka ilaahayna xataa laygaga baqi maayo laa xawla walaa quwata ilaa billah adkaata cabduqaadiro waxay iigu bilowday diliinkii hore mid yiri iska fadhiiso diliin maad ahayn kii horo cabduqaadiro mararka qaar markii cunaha i qabato walaal oo maaragtay aan indhaha caddeeyo aan afka xumbaga keeno oo maaragtay kaadidu iga dhammaato ayadan kaadi ahaa inta cunaha i qabato naqaska igu dhejiso ayaan isku kaajaa markaasaan ilaahay waxaan ka baryay ilaahna hal mar naftaygasa mararka qaar markaan firigfirigta dhan daayo ay sii deyso aragtay inaan firigfirigtii iska daayay ayaaba waxay samaysaa way sii deysaa markaasaan niyadda waxaan iska leeyahay khalaas naftu way kaa baxday sidan baa kuu fiican cabduqaadir markaan arka hadna inaan noolahay waan naxaa waxaan ahdaa waad nooshahay alla nasiib xumiya waan noolaha markaan dadka arko dadkii dariskiiyo waxaa markaan arko dadkiiyo isoo qabanayo oo maaragtay na ilaahay ka baq na ilaahay ka baq mindhahan saa usoo kala qaadaa markaasaan idhaahdaa alla miyaa noolaha cabduqaadir markaa waxaa dhacday jirkeyga haddaan isdhaahdo qubayso mararka qaar biyaha maxaan ku dhahdaa aan isku shubayn ku qubaysanayo hadday kuleel yihiin iyo hadday qabow yihiin dareen jirkeygu ma lahayn wax dareena jirkeyga dhan ma lahayn nabarkii iyo dilkii iyo gubniinkii waxyaalaha kale cabduqaadir waana ilaahweyn waxa weeyaan mataqaanaa walaal birqaabka maaragtay dabka lagu qaado birqaabka birta yara dab lagu aaso lagu soo rido birta ah saa dabka loogu soo qaadqaado walaal intay dabka geliso ayay lugaha bawdiyaha igaga dhadhajin jirtay kaasay igu dhadhajisaa xanuun looma dhinto qof inuu ku dilo haddii ilaahay inuu kugu taligelina looma dhinto
waxaan ka jeclaa ma jirin inaan dhinto laakiin waan dhiman waayo tayadii may noqonin. هاي على دير الدنتا ها عبد القادر وإلهي مويانة آدم يجعل لي مجرو إذا يجا بقصة مجردو إلهي درتي قدين ميسو إلهي باقي بضي اسمه أورانا صحتا إلهي باقي بضي اسكده هاي بقى ورا ما حكوا تنام لنا بالمقع قف كاس ساس وقري والله حد هو بيحن حد هذا لف تركي تذبح على دم كتشرة سمو قدين يا تذبح هذا حارد دم كتشرة ساعدا أن تاجني إلهي هو قرقارو قصة إن عبد القادر ومركا أبو تجي وحوك سوا حلي إن يوروب وحوك سوا حلي لح بلود كده ما لها مرجع هيد أدو دور بلود كده بسوا حلي أنا قعدي ما دي بتعرض كله بالله هذا هبلا يا الله هذا أنا وهذا يا هذا ما عرقت ما أورن كراود إن أقول هذا أبا يدي ما أورن كرام مركا سا عيقت وحوك ولا هذا ما هذا إن تيدي وياس مركا سي كتر هذا إن way hurudaa amba waxba ay qabanaysaa amba way ku diiday ma oran karo ma ku diidanaabo halka maxay diidaysaa ma garanayo way ku diiday halkan taagan tahay ka su'aal kale amba maxay diidaysaa awood uma lihi kuma diidin aan ku dhaxdo en Cabdiqaadir Biil buu soo diraa lacag buu soo diraa en ciyaalka ka war quraanka halkay marayaan quraan la yima dhigo een ka waran een waa galaaska waa galaaska intaas iyadu waa dhimiinado galaaska ama kaban kacdo sanad kasta waa labaad iyo waa koobaad bitrada koobaadka waa lagu soo celiyay haddii ciliba waligeen bageen meel iskuulku sidoo u eegayad ardayda ku socota ma ima aqaani iskuul bulu kuma geeyba lay ma geeynin hay naxdin weyn aan yahay iyo halka nus saac baa la siinayaa screen bay cunayaan jalaatay cunayaan anigu tukaanka intaan istaago inaan arko biskudku suu u eeg yahay inaan arki mooyeen suu dhadhamay Cabdi Qaadir oo yaraantaydii maan dhadhamin Cabdi Qaadir een waxa dhacday markaa waxaan ku weynaaday nolosha noocaas aan ku weynaaday intaas oo sano aabahay sharciga uu ku adkaaday sharcigi uu intaas oo sano uusan qaadan een wuxuu oran jiray mar kasta uu shaqeyn jiray marka lacag buu soo dir jiray biil kareerkiisa ka soo dir jiray wuxuu oran jiray sida sharciga markaan u helo waan idin soo kaxaynayaa ii dulqaati uu mar walba ku oran jiray xaaskiisa Cabdi Qaadir oo iska soo yar waaweynaanay een waxaa dhacday inan maaragtay markaa inanka ugu weyn reerka yacni anigayga ma weyna de reerkan gabadhan een aayada ilmaha ugu weyn ayaa wuxuu ku yiri aabowgaas iskuul ma dhigato alxamdulilah haye markaasuu urseen u dhigan igu dhiib markaasuu intuu igu dhiibay baan awoodi waayay markaasuu igu leeda ugaaso markaasaan ku dhahdaa hee hoos baan Cabdi Qaadir oo hadlay waxaan isleeyahay may ku maqashaa hadday halkaa kasoo gasho hadalku igu dhigay naqasku igu dhigay waxaan ahayn lama moodayo markaasuu hee iskuul miya dhiga ma dhigatid miya iskuul markaasaan ku uri uur aabo way baqasaay iskuul ma dhigato isagii baa ilaahay ka hadlay aabo way ka baqasaa hooyay ka baqasaa iskuul ma dhigato hooyay iskuul may geyn anaga bis bay iskuul dhiganna adigu way isku xanaaqeeno anigii bay dishay markaasaan ku uri ma sheegin anigu Cabdullaahi yaraa sheegay markaas isagana kutubaraya maada sheegay markaas urdaha de aab uu xiguuri meeda een ugaaso waxan ku uri waa tan halkee marasay waa galaaska markaas aan kulmo badhiga tabade hooy mi dhiga ta waa rune iyar be wax ku dhuf dhufatay dishayo de waa hooyadiisa een xoogna u dilmayse een anigina way garaacday oo ciilka anigu la dhacday oo iskaga kireebta taawada qumaydu inmeheeda ma dilisa takray dilisa qumayo haye Cabdi Qaadir wuxuu ku yiri in iskuul weynad geysay macallinka lambarkiisana waa inaan soo qorto adigu ku adkay sida ay ii geyso shuruudo badan buu hor dhigay abaa ha haye en iskuulkii bay geysay anoo weyn ayaan koobad fadhiistay ma say ku tiri en mid wax kala garanaysa ma ahay waa mid xun oo dhonga gurigan oo dhex taaganay
إن حد سمايسا إسكا فريس أولا ديدا معالين كو حو أركينا نسيو بهدلنا هاي وحو أركينا لباديسنا هاي وحو أركي عرور تن مركا نسو ساعة على صوة السيان وينتان فريستيان غساو داوضا إلا إنتا كلام ميسانا يان السعالو ما سيوا لاي ما سيوا إلا إنتا كلام ميسانا يان ساو داوضا معالين كاسا إي فرصة دا إن رجي يدو مردد كوي كلا في رب دايهين معالين كاسا إي فرصة دا وإي يالا وحيو لادا نسو ساعة لغو ما سوسين ويام كاسان كولو ماي معالنك وحقيق بلعبي معالنك استدوكانك ايو ايجيه قعانتو يقبتو حوري قبا داير ان مر سانبو لابا مر سانبو سا يمر ان شلاحتا وينات سيسا معالنك استا انا نلعاك تكسيني ما شاء الله ما شاء الله سمرد كريقا ما شاء الله هاي شاكوين كحانون كامن كالغشي كيني نقص كي يقولي هاي قادر وحاد عظيم مركا ان معالنك استا معالنك استيسي انت اذا يربان عنا إن معانك هو إيه يرى وحيقول هذا إن ما يرى إن إسكمي إن المعركة هي أدو إن وح أدو إنت ديرت هاي أدو وح قبصة وح قبصة كرتا قبل فريدة وعت هاي قبل كرتيلة وعت هاي وح برشد ويجود ده لا إنت معالن أي إسفران أو كلا أم بأي سلاش كيستان بأي سكوفي عين ويجلها اللي أرنت يدو كلا اللي حول قبل داير سجارة لو أجادو إن قبل دير هوينا مالا ما نمالاني آبانا مالا سوطا أح عرو تنكلوي كدو انتهي إلماء هوية دا قوريغ هوية دو جوبتا كسوا بحاية إلماء كلا إسكميد ماها إلماء ضيعان عان إيه دباتيسان درو فايسان إيه إلماء كلا إسكميد ماها إن وحان كدري مياكو ولا لديد إلا السعودة قوري حدو دا يدو سواك تمركا ويد دول منطقة دول ميباي حالكا إيغا موقدا إن وح براشد حوغي ويكسو dadaalo oo caruurtiidii da'deeda ahayd aan u gaarsiino oo aan u boodsiino inaan si fiican wax u barna rabnaa u dadaalo maasha Allah ilaahay ninkaa jannada ha geeyo aamiin dhaan inta macallimiinta haddana daawanayso ama caruurtu meelaha imaadaan dadkaas wax badan ay caruurtu qaban karaan dhiban hey Abduqadir oo marka iskuulka nus saaca loo baxo macallimiintu way ii yeeraan إن سوسا أيو ده هم ركض عن طا صن قا عدو إنت لقوم قيلا صدق دقة أفرت دقة لقوم قنا ده إن وحيالا دير يلا يبرا إن سيف عن بلي فنسية إن عشرة أيق عن طلا يقو قرا ليسي يلا يدرا إن سيف عن بوحلي فنسية سيد جنب بوحلي فنسية معلمين تو إلى هاي بوسك بدل السوق حتى والله ولا يا ابي اسمت هذا الدقف كان هذا يقول لك جوكتا ددك حتى اسكدسنا ما جرتو ان معلمكي بقى وانت كحي و اي سو طلي ما حنكو دار ارقان كو يجي و اي سو طلي ان دريس بي سو طلي دريس كي هدبا ما قادن كرو وحان كولي معلن ما قادن كرو ويدي ليسا هدن دريس كالا تاقو أعوذ بالله هاي قايس هالما شاشة دقراعة وكدو دقيسا انت هان شاقرين هالما رنو شاقرين بليس هاي ان دريس كا معلن ما قادن كرو